arkan waa magaalada garowe oo u jeedaan hadda magaalada saas u hawlansan aan bandowgu si rasmi ah ayuu xalay u heegalay caawana waa u jeedaa magaalada garowe oo geed saacad walba iyo waqti walba oo camiran sidaas ayay u tahay waxaan ka jiraa inkastoo annagu aan wariyaan lahayo nala ogol yahay haddana waxaa muuqata in bandowgu dowladdu ay ku dhawaaqday oo si rasmi ah magaalada garowe iyo deegaanada puntland ee kale uga hirgalay u jeedaan dhinacii UN-kan hadda ka laabanaya wadadaas ayaan rabaa hadda inaan maro meeshaan sida ay caanka ku ahayd meelo aada mashquul badan ayay ahayd meherado ayaa u badan weliba goobaha waxaa lagu tilmaami jiray aada u saxmada badan ayay ka mid ahayd haatan waxaa ii muuqda baabuur farajadiisa ayaa ii muuqata wax dhaqaaqa ma jiraan xataa quraastii funaanka ayay taa nooca muddaa in laga gaari waayey halkan uunba waxaan uga jeedaa baabuur basa oo taagan oo aniga dhaafay caa waxaa muddaa arigii magaalada inuu jaanis herayo wadada weynkan oo awal baabuur looga carari jiray arigu uga carari jiray inay iska wada farfadhiyaan oo wax dhaqdhaqaaqa ma jiraan ujeedaan wadadii dheereed ayaan sii haya oo dhinaca waxaan ka yimi wadada wadadan oo inta badan dadku u yaqaaneen wadada jimcaale horeyn la oran jiray wadada meereysana ayaan hayaa halkan waad aragtaan waa flames waa meheradii inta badan camiraan jirtay ee caanka ahayd waa ujeedaa siga hawanayso oo ninkaas xoogaa yar aanay idinku hakado markaan kaamirada ku qabto waxaad arki doontaan inuu wax dhaqaaq ah isu jiraan laba qof baan arkaa iyo saddex qof oo aagan maray bandowga mmayda hogaansamin umayda hogaansamin miya inkastoo ii yariyaan dhallinyarada iyo asxaabta halkan waxaa moodaa meelahan inay ku dhuumanayeen haddana anigu waan ka gudbay iyagoo ii yareeya waa dareemi ka dhahay hadda baawurlaan baa jirto waxaa lagu dhahaya nacaawe waxaa dhici karta dee waa beri oo waqti badan kugu qaadanas inaad lagu geeyo oo aada aadid waa ujeedaa baawurka leelada oo hadday dhaafay jiiradan ayaan ka laaban doonaa anigu intaas ayaa safarkaygu ku ekaa.